الرحمن الرحيم هل كان وحا ديار كواو فرديا مسؤولين تي قيبها كالدون تلفزيون كقرن كالصومالي لان او اي كم يديهين ان وساردي ورفافين تا اوردن اذا عدي يو تي فيجي لبضبا مدحي برامشدا تلفزيون كقرن كا احمد سيور سمي كحوجي كيسي عبد الساق عثمان صلى وقدم كحكة دو فديو مدحي ورك تي في قرن كا مدحي شقالها وسعر دور فافنتا كحين كي تفترها جود يرك له أو ترى بدن أو أنسلة هاي كلي وحوي لبنتي وسعر ده كل كان يو وربهنتا إن أنا سوي يرني ساكا وما نان قبل إن أنا عدكم عارضة إنه وما نان قبل إن أنا عدكم دليل إنه وما نان قبل إن أنا عدكم شوبرين إنه waxaanu qabanay kaliya in aanu ku sheegno oo aanu halkan ka xaqiijino in wasaaradda warfaafintu ay u baahan tahay inay hesho geediba ku jirtaa oo way heeriyeysan tahay cidii si wanaagsan u hoggaamin lahayd xaq u lahayd ee umtana si aad u qurux badan u hagi lahayd marka laga hadlayo goobaha shaqada iyo wasaaradda iyo hawladnada de marka nin dhaqtarihi oo meel ka shaqeynayo lamayda dhaqtarkii waxa way gabigaagu meeshii ka soo baxay beeshina uu yaalo shaqo ka soo inaana waa beeshin wasaaradda warfaafintu waxay leedahay hawl wadeeno adag waxay leedahay dad hawl kara oo hawsha ay hayaan aad iyo aad iyo aad ugu gacan banaan hadii wax la isku shaandheynayo iyo hadii wax la bedelayo qofna waxa way meesha kama bixin qofna lama u dhalan qofna xilka la saaxiibaa tusaale ahaan aan iska soo qaadayo isugu horreysinaya abiib ahaan anigu maanta shan iyo labaatan sanood baan ka shaqeynayaa wasaaradda warfaafinta xil wasiir iyo magacaabo ciil iima haya calan imaysa mana doonayo diyaar u mihi waxa sugaya xil uu madaxweynaya magacaabo waan ka koray intii uu wasiir xil iyo magacaabay dhowr toban sanood waxaan ku shaqeynayay digritooyin wasiir uu igu magacaabo marba intay doonto ha leekaateen laakiin maanta waxaan xaqna u leeyahay kaliya iga maqan oo aan sugayana waxa weeye in aan helo digrito madaxweyne oo aan xil ku qabto oo dalkayga iyo dadkaygaba aan xaq ugu lahay oo aan sugayo laakiin in shaqo aan hayay oo qurux badnayd oo sideeda u socotay dhinac kale mid nin ila darajihi uu haddana cidhifka intuu qabto uu xagga dambe mataanaa ii reebo dhici mayso aan hoos u dhaadhaco waxaa jirtay isku shaandhayn la hadalhayay oo wasaaradda lagu sameynayay waana soo dhaweynayna horta wasiirka warfaafinta nin aad wax u qora oo weyweey mataana xagga qoraalka qof mar ku ficayna kuli wax badan baa malaha xagga hadalka ee hoos mara wasiir ku-xigeenka waa soo dhaweynayna dadka uu magacaabay ay magacaabeenna waana soo dhaweynayna wasaaraddu waa wasaaraddayadii shaqaduna waa shaqadayadii laakiin waxa keliya oo aanu caddaynayna haddii wax la isku shaandhaynayo iyo haddii wax la kala bedelayo iyo haddii wax la soo kordhinayaba waxay ahayd in loo sinaado oo shaqaalu si isku mid ah ay ugu sinaadaan waxaa dhacay in xubno ka mid a agaasimayaashii la bedeli lahaa iyo labo la taliyaashii faraha badnaa ee wasiirada ka midi inta ay hudheel kareysteen oo ay muddo joogeen ay soo qoreen liis aniga kanaan u abtiyahay igu dar kan ilmaadeer baan unahay kan habeerartii baa yaa u dumaashiya ee igu soo dar dad baa lasoo dalacsiiyey dadna waa laga soo reebay isku shaandheyn qaar naga midi ay sameeyeen oo la yidhi intaana waxaa ku sameeya intaana waxaa ku sameeya taasi xaq iyo dood toona may ahayn wasiirku waxa wallaahi oon halkan ka cadeynaya aniga inaanu magacayga garanayn xilkan hayaanaanu garanayn siduu markaa ii bedeli lahaa markaa wasiirkii ismaanaan baranbe waxa ahayd in laysdhex galo in laysbarto shaqada qofka ku wanaagsan maanta anaa haya berita cabdisaaq baa haynaya axmed xuseen warsama haynaya wax alla wax ku jabani ma jirto wasaaradda warfaafintu shan iyo labaatanka sanad kasoo shaqeynayay dowlado fara badan ayaa soo maray dowlad kasta iyo xil kasta oo joogana waxa inta badan caqabado ay ka timaadaa xagga maamulka shaqadu sir bay leedahay sirta shaqada waxba ka sheegi maayo oo ku xadgudbi maayo laakiin hal baan sheegi doonaa aan laga maarmin waxyaabaha igu soo maray haddii lagu yidhaha maxaad ka xasuusataa oo kugu dhib badnaa ee wararka ku soo maray muddada kala duwanaa ee madaxa wararka soo ahayd waxaan malaha maskaxdeeda aan ka bixi doonin ninka maanta dalka madaxweynaha waa muuse bixi cabdi madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland ayaa isagoo oo mucaarida ayaan war ka sameeyey madaxa wararkaana markii aan ka sameeyey markaa warka waxaa ku jirtay muuse bixi waxa uu sheegay in xisbiga kulmiye ay nabad doonayaan deganaan ay doonayaan ay rabaan dalku inuu horumar sameeyo warkii baan ku daray subaxnimadii baan imay xafiiskii
waxaan ugu warqad inta leeg oo leegu leeyahay adeer waan ka bedelay madaxii wararka shaqadiina waan ku qaadnay deetana madaxdi baan la xiriiray maxaa dhacay baan ku jiray war ma ragii aan umada ku kicinayna baa tiri nabad bay doonayaan ayaa jawaabteeda noqotay deetana markaas waxaan dareemay halkaan joogo iyo san u shaqeeyaan aan islahayn anuu ma rabo dalka in burbur ka dhaco ma rabo qasin u dhaco ma rabo laakiin haddana maxaa warkii aad ku ilaawaysaa marka hindisihii wixii aad u aad dareemaysay la arko wixii sidii adigu aad ahayd bataan aad u rabtay ay wax u dhacaan tii anagu markaa doonanay sidaan wax u arkayna bay wax u dhacayeen taasaad ka gamaysaa magac iyo mansab iyo maamuus iyo tixgelin iyo qadri baanu ku qabnaa shaqada aanu qaranka u hayno waxaan leenahay oo keliya may ahayn sacaadatulwasiir wasiirka warfaafinta iyo ku-xigeenkiisaba in afar xubnood oo ka mid a dadkii aad bedeli lahayd ay shaqaalahaagii oo dhan bedelaan may ahayn in hudheel intay ku shiraan mataana ay warqad kuusoo qoraan oo aad saxeixdo waxaan kaga baxayaa fariin aan leeyahay madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland aan u gudbinayo oo aan leeyahay mudane madaxweyne waxaanu nahay ciyaartooy adag ciyaartooy adag oo qaranka u safta oo u ciyaarana ilaa haddana diyaar uma nihin inaan kooxo kale u ciyaaro qarankaanu u ciyaarayna waa ku agtaaganahay waa kula dhimanayna waana kula shaqeynana meeshii aanu joognana waxaanu nahay wakiilo iyo ciyaartooy u heegana mar walba dalka iyo wasaaradda warfaafinta iyo horumarinteedaba haddii la doonayo wasaaradda warfaafinta inay horumarto makarafoon ammaanaan ku shaqeeya xadhig ammaanaan ku shaqeeya kombyuuter antifirus aan lahayn baan ku shaqeeya miisaaniyadeedana waa malaayiin dollar in kuwaa lay hagaajiyay bay hadal laydha markaad intaa hesho tv-yada kale la tartan laakiin iyadoo intiiba ay baaba tahay haddana haddii laydha dhiig cusub baynu isku shubnay oo hebel hebel baa dhiiggii inoo shubaya dee malaha dhiig a b a u baahnayd wasaaraddu dhiiggii a b dahana labada qof isku shaandadii soo sameeyey ayaa laga helay asalaamu calaykum waraxmatulla wabarakatu horta hadalkani waan soo gaagaabinaynaa warbaahinta kala duwan ee somalilan halkan kasoo qayb gashay aad ayay u mahadsan yihiin sidaa waa sheegay dee nuxurkiiba isagaa dhameeye horta annagu umaanaan iman halkan ujeeddadan u hadlaynana ma aha in aanu ku macaaridno dhallinyaro la magacaabay oo annagana bedelaysa umaanaan imanin in aanu diidanahay amaan u hadalno madaxdayada wasiirkayga iyo wasiir ku-xigeenkayga umaanaan imanin inaanu shaqadeeda ku macaaridno dalku waa dalkaygii qarankan waa qarankaygii ummaddan waa ummadayadii sidaa uu sheegay ayuu 15 sano uu u joogay maxamed xuseen waa kasoo dhowray 4 sano ayay ku maraysaa anna malaba sanadkii 30aad weeyaan marka waxa intaa loo joogay loo shaqaynaya dee waa sidii dee looga tallaabsan lahaa halkaa la joogo ee hore looga socon lahaa intaas waa taa haddaan kusoo durko hadalka sidan la ka warqabno dhowaan xukuumad cusub ayaa dalka timi madaxweynuhu wuxuu usoo magacaabay wasaaradda warfaafinta mas-uuliyiin cusub mas-uuliyiinta cusbed markay yimaadeen waxay ka bilaabeen in ay xog warsadaan bal xaaladda meeshu siday tahay maxaa yaala maxaa xun maxaa khariban maxay la socon lahday wasaaraddii xafiis xafiis bay u galeen qof qof ayay u tageen wasiiradii waxay ka marag fureen in meeshii ay tahay meel baaba'san oo kamaraddiini leeyahay oo kombyuutarkiinini leeyahay oo mikrofoonkii inanka sito madaxa ayay qabsadeen waanay ka garaabeen xaaladda meesha taalla waxaanay qireen inay tahay xaalad maamul xumo oo meesha ka jirtay waxay ballan qaadeen in ay markaasi wax saxayaan oo ay wax hagaajinayaan saxiddu waxay ahayd in halka ay ka xuntahay markaa ay ka bilaabaan waayo qof qof lagu bedelo wax macnaa ma samaynayso haddii maanta aniga laga bedelo hebel la keeno oo laakiin nidaamkii iyo sistemkii aanu hagaagsanayn wax alla wax ka hagaagaya ma jirto waxaa haddaba jira wasaaraddan warfaafinta dad iyagu fayras ah fangas ah wasiiro ay magacaabaan agaasimayaal ama la taliyaal wax sheegta wasiir kasta oo yimaada cunaha isaga duuba wax kastoo khariban iyagu khariba shaqaalihii iyo madaxdoodii kala dhex joogsada been u kala sheega dadkii soo kala dhaweysta cid kasta cunaha isaga duuba si aanay u soo bixin ama aan loo ogaan inay iyagu yihiin kuwa dhibta wada nasiib darro haddaba wasiiradu xaqiiqa raadintoodii iyo wixii ay arkayeen markii ay isyidhaahdeen wax ka daya waxay noqotay kuwii loogu horreysiin lahaa meesha laga saari lahaa wax kharibay inay iyagu hogaankii qabteen oo ay leexiyaan
oo ay mararsadaan taladii oo ay iyagii ilaahdan wasiir anaga soo gaajineynay halkaas ka fadhiyo nagu sugo toban casho wasiir xafiiskiisa looma gelin kartaa fadhiyo hudheel baa la kireystay oo qol laga kireystay dadka suuqa looga yeeray halkana yeynu siinaa halkana yeynu dhibnaa hebel u yeera may haddana hebel kale loo yeero hebel baa kaga feen may hebel kale haddana suuqa looga yeero marka wasiirku waa wasiir sharaf leh qoys sharaf leh buu ka soo jeedaa waa nin qoraada waa wiil weliba anigu waan abti u ahay oo aan aad u ixtiraamayo laakiin waxaan leeyahay wasiir waxa hatay wasiirkii ugu horreeyey ee muddo intaa ku kooban degdeg ku sameeya wax aanu ka fiirsan ama aanu ogeyn maanta anigu madaxa barnaamijyadan ayaan ahaa waxaa laga yaabaa wasiirku inaanu magacayga iyo isku aqoon iyo wejigeyga waxa taa tusaale u ah shaqo loo diro tegay buu yidhi meel baan tagnay anigoo silac joogna ayaanata xogeynta buu la soo hadlay madaxa barnaamijyada igu yeedhay buu yidhi waxaa lagu yidhi osadigii silac diro soka silac ku maqan waxay taas cadaynaysaa inaanu qofka magaciisa iyo wejigiisa isku garanayn dee dadka kale iga soo hoseeya shaqaalaha kale iyo dadka aanu xilalka soo qaban aanu garanayna hadalkoodaba iska daa marka waxaan filayaa waa la badan yahay wax badan oo hadala ayaa inoo harsan anugu diyaar baa nunahay shaqada madaxdeeda waanu ixtiraamaynaa shaqadeeda qaarkeyga ummadeeda waan u shaqaynaynaa horena waan ugu shaqaynaynay laakiin mushkiladu waxay tahay in cudurkii la daweyn lahaa isagu hadduu wax daweynaayo ee dawa jiri mayso waan sii bukaano saawan marka intaasaan kaga baxayaa shaqaalaha wasaaradda waafaafinta umalayn maayo hadalka de wax dhameeyey intiigi horeysa hadalka dhamaysa inaan ku sii tiigaana dooni maayo waan la qabaa waxaa isu kaayo keenay un maaha xilkana laga qaado wallaahi inaanan maanta aanu diyaar u ahayn haddii xitaa dib layidhaa waa lagu magacaabaya inaanan maanta diyaar u ahayn inaan qaato ujeeddadan ka hadlayaan waxa weeyaan qaabka naloo bedelay ayuman yosalgu ciddan la bedeshiinayan cid dhigayaga oo kalaa taasu ma tallaabada keliyaanu qaadan kari weynaa ahayd wasiirkana dhibaato la dhex martay iyo shaqaanu guda weynay iyo ujeedooyinka dee dadka lagu bedela waa la yaqaana ninka shaqadiisa garan waa in bade la bedelay waa saa u sheegay axmede maan inaanu la garanayn baa ah ku dhaaran kara anugu ala madaxii dhamaa shaqaalaha inaanu wasiirkii u aqoonba waa nasiib daro laakiin waxaan anugu xalay tole wasiirku waa hadlayey su-aalaha nooxa la weydiiyeyn cid gaara u kala tashaday hawshan wuu sheegay wasiirka laftiisa wuxuu yihi koox baan wadatashi kala yeeshay buu yihi kooxdana wadatashiga kala yeeshay waa kooxdii anala midka ahayd ee inuu rashafalka ku sameeya ahay taasina waxa weeye nasiibreeda leeday wasaaraduna soo kusii soconmaysaa dee haddii wasiirku dee groupkaas midda kale waxaan ku yar noqonayaa rag badan oo de xilka nalaga qaada jiro imika halka joogin laakiin iyaga waxaa lagu laaluushay guddi baa ku jirtaa baa lagu yidhi guddi taa macnaheedu waxay ta gunnadii yareed baa qaadanaysaan ha ila guddi kaloo meesha ma jir mama guddi waxa weeye de guddi ashax baa jirtaa wasaaraddu leedahay wasiirkii baa jooga agaasimi guud baa jooga madaxdii agaasimo waxaydadee dhuma jago guddi waxa looga baahaya board wasaaradda warfaafintu leedahay waan arku noolaada un idinka harawaxine ma sii jecliinan seebta xafiiska iga iyo seebta wasaaradda inaan kasii warama waxyaaba badan baa jira laakiin waxaan leenahay wasiir anu waxaan cadayna wasiirka inuu daacadiyey laakiin ay daalimiin badan heshay dee kolley go-aan qaadashaduna waa qayb ka mid a mas-uuliyadaha ilaahay dee dadka uu u abuurtay markaa waxaan odhan lahaa arrintaa iyadaa dib hagu fiirsado wasiirku asalaamu calaykum marka ugu horreysa waxaan u mahad celinayaa dhammaanba saxaafadda somalilan shirkan jaraa'id iskugu timid marnabaadkana shacbiga somalilan gudayo dibadba jooga ee ama hawada nagala socda ama dhagaha nagala socdaa waxaan nahay dad muwaadiniina oo dalkooda u shaqaynaya
oo qarankooda u shaqeynaya oo ummadooda u shaqeynaya mar kasta goor kasta iyo xilli kasta xil hadday hayaan iyo xil hadaan ahayn intaba xilku waa meerto intaasoo qofba isa soo bedesha anagoo siiro maanu ahayn wasiirku xigeenana maanu soo marin agaasimayaal guudna maanu soo marin madax qaybeedyaanu ahayn madax qaybeedna waa la garanayaa anigu tusaale ahaan axmed iin axmed waxaan maleeyay kolley isku da aanu ahayno de dhowr iyo afartan buu iga dhigay inaan sanadood ka shaqeynaye dhowr iyo afartan sanadood da-dayda oo malaahi muxuu walaha sagaal iyo afartanlaakiinse saddex iyo toban jir baan shaqada ku bilaabay saddex iyo toban jir baan ku bilaabay muddo soddon sanadood ka badanna waan shaqeynayay waxaan jecelahay inaan ku daro waa laga hadlay arrintaa laakiinse ta muhiimkii waxa weeyaan wax kastaabana horta sir bay leeyihiin qarankuna sir buu leeyahay saxaafadda xil weyn baa kulii saaran haddaan annaga nahay iyo hadday saxaafadda kaleba tahayba waddankeenu halgankii loo soo maray dalka halgan ka adag buu ku jiraa waxa weeyaan dal aan la ictiraafsanayn baynu nahay horumar baynu doonnaa hooyooyinkeen iyo inta nool iyo waalidkeen iyo dadkeena reer somalilandba mar kasta waxaanu jecel nahay wax ka farxiyaa in aynu u gudbino aynu u baahino anigu waxaan agaasimay ku-xigeen idaacadeed baan soo qabtay waxaan soo qabtay isuduwaha barnaamijyada ee idaacadda radio hargeysa waxaan soo qabtay agaasimaha telefishinka qaranka ee barnaamijyada waxaan soo qabtay muddo dheer soo qabtay madaxa wararka ee telefishinka qaranka waxaan ka soo shaqeeyey wargeys 26-ka juun la odhan jiray oo markii waddanka la soo galay wasaaradda warfaafintu ay soo saari jirtay waxaan ahaa raggii dhidibada iyagu taagay wargeyska geeska africa la odhan jiray ee imak markii dambe mandeeq isku bedelay ee dawan media group isku bedelay markii hore berbere ayaa wargeyska laga soo saari jiray qarnil ifriqiya ayaa la odhan jiray axmed siciidiga soo saari jiray markii dambe halkana loo soo wareejiyey aniga iyo axmed cirhoni la ydhaa oo isna rag laga qaaday xilka ama qorsheynta ayaa uu ka mid yahay waxaan ka soo shaqeeyey telefishinkii muqdisho waxaan ka soo shaqeeyey radio muqdisho ayaan ka soo shaqeeyey waxaan galay kuliyad jaamacaddii lafoole ayaan galay oo maytarkaygu history buu ahaa waxa weeyaan anigoo maytarkaygu history uu yahay oo ahayd in aan dugsiyada saro kale macalin aan ka noqdo waxaan ka doorbiday mihnadda saxaafadda oo marka horeba aan ku barbaaray waddankeenu wax fara badan buu u baahan yahay in la saxo oo la toosiyo oo la hagaajiyo waxa weeyaan madaxdeena sare hadday wax toosinayso waxa weeyaan madax badan oo dhexda ku jirta ayaa jirta qaar fara badan baa wax qaluucin karaa ilaahay baan bini-aadmiga simin shanta farood sidaa aan u sinayn waxaan soo qaadanayaa waqti ka mida waqtiyadii isoo maray radio hargeysa anigoo jooga ayaa waxaan sii daayey shaqaalo badan baanu ahayn shaqaalahaasi badan ee aanu ahayn waxaanu kaga hadalnay saxaafadda madaxa banaana way joogtay cabasho cabashadii warkii baan gudbinay cabashada oo la sii daayey warka waxaa akhriyayay maalintaan u dhiibnay khadar maxamed cakuule anigu laakiinse markaa waxaan ahaa agaasimo ku-xigeenka idaacadda ahna isuduwaha barnaamijyada ka hor waxa baxay warkaa ka hor waxa baxay ciidan bileys ahaa oo iyaguna cabasho u tegey golaha baarlamaanka deetana warkaasoo kale horeanu sii daynay wiig meelaha ka hor baanuma filayaa inay ahayd warkii markii aan sii daayay waxa weeyaan warbixin baa laygu buuxiyey laleeyahay khalkhalgelin dalka ah dad mas-uuliyiin meesha ka mida maantana ka mid ahaa ayaa waxay buuxiyeen khalkhalgelin waxaan deetana markii warqad baa deetana lay dhigay kadinka muwaadin baan ahay xaq baan lahay haddaan dembi galo dembiga anigu aan galo waa in maxkamad laygu horgeeya xeer shaqaale buu jirinba markaa waxaan hayaa draafkiisii maxamed xaaji ibraahim ciigaal ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyey markii la qorayay xitaa kii lagu dul bedelay draaf qodobada qaar gacantan ku hayaa gurigiigu yaalla imaka madaxtooyada wariyaha madaxtooyadana markaa ahaa maxamed xaaji ibraahim ciigaal ilahay naxariista jannaha ka waraabiyey
دهتنا ور ورقدة حتى هذه حير شغالة لي أديك سدي كدين كأكيد شيء لما يرادين ده تنبيله هدو قف كيها وإن الحكومة وإن دبليج سرقة أما جودي شغالة وإن لا سارة وحويان قفكو أما سيف السيرفيس لوجو وحبوس شجع وحنا نقول الله هاي أرين تنت وحويان وحياله غير كتب دنيا إن أنس إن لا صحة إن لا صحة أنا أقول في هذه السنة يبيلي أمانتا وحن قع وحن ها أجلس بكم حجين استديو برنامجنا ها هقول غرما قعنتك هاي غلبا قعنتك هاي وحن قعنتك هاي فريال ميل مهمة أيا قعنتك هاي كذين كنا وحلاين وحويل حتى عشرة ضب راي فض أو ميلك اللي يجي في الدري أو الدنيا ها بتشو أم جرين تيجي دعته الصبح ولا سنتو خلاه وحويل كذين كنا ورقد لا يدي جيانو سوق جلين برجع ما أنت ده سيستم كذا يعني أبكي أنا كي مالي تي ما ها أدبوا وانا أحسن يعني سيدا وضل خبا هرمر وقاري ما أنت وانا أحسن غري هذا ده رأي ما أنت هي مالي تحس إسكوبين ما ها لكن سه وحويان هنتي قرن بيا هيدو حان جعنت كوهي في كور يرنا هالنقطة بس على هان ده ريكورد بين جعنت كوهي وحويان إيدايا وحويان ريكورد بين جعنت كوهي ريكورد كان جعنت كوهي وحا هيد أنت اللي طلب خلايا تريو وحي دنبي الله هذا إذا عاد رأي الهرقيس هو تصيدي ما شغدا أنك كنتي وقت جاس بريجاس مر بانكو يرى نقطة ده تنبرو تلفزيون كقرنكا يتنا أيه اللي سجنا بريجاه اللي غيره يتنا ما ده حدي تلفزيون كقرنكا شو كتيبة دي إن تلفزيون كقرنكا اللي غيره حامل موسى ديريا وكم يضحى ومركا هيستي وكدي دي كدي دون شيء إن تلفزيون كقرنكا اللي غيره واحد عضي مركلة واحد عضي تصالحان أنا يقول إن أكا إن تلفيش كقرن كمسؤوليتي سكمل ذا حزن حيا أيا ورقد كلا واحد لا يدقي كذين كأسكرتها ولو لي هي أنا سوق لي سيمبل حسبي بي رير كيسو تاجر سناين بهاي كل مية أي رير كيسو تاجر سناينو على مباح القارو حدا يعني ور أنا وشغالة دولية بانها يا وحويان سياسة قرن كانوا كشقيا مرك وحويان ورقة دي مرك اللي ديجي واحد مسؤول بانها فرياش استوديو قرن كان عن تكوي اللوكل كا صلحنا هاتي قرروا كله كذي كفاية واحد واحد صورن وقول لا يا هاي وحويان ولي دبوه وحو جودة كهيا ملبرسن وزارة ورفافين تمركن كهاد ليه وان اوهم بليين يا والله او بالله او تالله سن نيادا ايان اوهم بليين يا انا افكا انتو ادن لكو هاد ليه بلين يرتا لما قعابي ميد كستا او كميدا والله انا ميد لكو حمين وايوان تعالى هيدا لين لما قعابو وحين ماتا وحويان عرور نين عرور لوان هاي وحويان سيدا انا قبل لي ديري قلين شري مركن يرا ايان تعالى هيدا لين يرتا انا ديري قليو وانا نلبر برتاقن هاي لين يرتا لما قعابي إن أنو كجرب قلنو أنو كرش قينا حيل كاس اللهم قاعدين هلا جا قادم ليهن أول يجيب لي يطلب منك إله ما نقص الرجال وأنا ولا تعلن للي يرد عسى ميت كمد أو ميت كست أو كمدا ويا ويا وكويان وعن قمان لهين لكن تنو دون أنا وحويان وزارة دور فافين تسي أي هرمر وقعدو أنت هسوي وسير بالا صوم قاعد شغالة يستال يراها ما ده حد يبا يستال يراها شغالية ما ده حد يبا ما أنت روح على جي أبا مركز شو كي جات شريد لق العرق إن يراها وسارة ورفافينات اسمها يستو وسارة ورفافينات شغالة هاي يقول إيه مخ مركز حلك كوا ضبحان هولوه يجيبه ودقله يعني لما ما أنت يوان وشقينا أنا قرن كانوا شقينا نينا ما يشملها لكن تدون لو حوين وحبا مركز تعقبتك إنما ده ما أنت لما قاعدي بريت ولا كمالين بقى يجنا العرن دونا وحويان بينين عد كلها لقوا بدلو وحبا وي سوكر دي وايني تاس تاور كعرنا انما دي ان هادو تريادن لا وحي سوكر دي وار انما ما انت لو مغعابي وحي وح اسخ لها هدي قلبت هي هدي سيستم اي نظام كا كلا سرينتا اي مامول هدي تهي وحا ويان تبابرا لو باهن يا شقالي لا سيو دليرتي تبابرا لا سيو لو باهن يحي امكانياتكي اي قلبكي اي او باهناين با لو باهي وحا ويان marka qalab studio la dhisayo way in cidii studio taqaanay wax laga weydiyaa studio shaqaal ka loo dhiso wali studio qabtiisana loo dhisay mid jirto anigu sambiyan tagay studio sambiyan communication weel ayraado lagu tababaro oo 18 studio oo aan idaacadna ku shaqeyn tv na ku shaqeyn oo transmitteradooda oo loogu tala galay in wasaaradaha warfaafinta shaqaalahooda afrika loogu tala galay ayaa ahaayeen waxa weeyaan
waxay leeyihiin control roomkii, waxay leeyihiin editing roomkii bay leeyihiin, waxay leeyihiin recordkii idaacadda iyo KTV-gu intuba u dhex yaalla. Editing machine ma hayno. Editing machine isku maatgaraynaya 0.1 ilaa iyo intaas iyo intaa go oo isagu goynaya, halka qofku imika ka dhegeysan dhibaato ka kulmayo. Insha Allah TV-yadeedna way gaari doonaa. Si qofka script writing-kiisu u soo qorto, dadka script writing-kii, farsameeqaankii, editing sameeyay, waxba ugama baahna qofkii soo saaray barnaamijka. Waa script writing-kaas xukumaya. Kolkaa wax weyn. Kuwaana waxba caqabad ku noqonaya. Waxa caqabad ku noqonaya waxa weeyaan hal la taabto oo hal laga hagaajiyo. Haddii kale waxba tayadii iyo tamartii la doonayay in dhiigga cusub u kiciyana waxba kama soconayaan. Intaas ku soo gabagabeynaya. Maahi dadka magacaabnaa ee xilalka hayay, waxaan ahay shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, gaar ahaana telefishanka qaranka ee muddo 20 sano ku dhow ka soo shaqaynayay imika ee ugu dambeeyey. Waxaan ahay dadka ahaa inay dallacaan oo han lahaa oo ay muddada maadaama aan shaqaynayay seniorkii wasaaradda ka mid ahay, waxaan xaq u lahaa inaan dallaco. Halkii aan sugayay inaan dallaco, waxa ay noqotay in ma garanaysaa qof aan sanadba joogin. Waan u hambalyeynayaa horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland, mas-uuliyiinta uu noo soo magacaabay ee odayaasha ee xilkaska, waanan ku soo dhoweynaynaa shaqada iyo hawsha uu madaxweynuhu soo egmaday. Kuwa ay magacaabeen maanta kama xumin, waa inamadayadii, waa kuwaanu tababarnay, waa kuwa nala shaqaynayay, waanu soo dhoweynay, waanu ku hambalyeynaynaa min madax ilaa mid meel kastoo loo magacaabayba. Waxaan leenahay ku soo dhowaada wasaaradda warfaafinta, gacmo furan baan idinku soo dhoweynaynaa, waan la shaqaynaynaa, xilalkana Ilaahay ku asturaan leenahay. Waxaa keliya cabashadu ka taagan tahay maaha mas-uuliyiinta la magacaabay, waxa weeye wasiirka iyo wasiir ku-xigeenku xaq bay u leeyihiin inay dadka iyagu kala xushaan siday u kala garanayaan iyo siday u kala u darseen iyo siday u aqoon ugu kala xusheen iyo siday u kala karti badan yihiin inay ugu xushaan weeye. Taasina waa tu madaxweynuhu soo igmaday. Laakiin wasiirada wasaaradda loo soo magacaabay kasakoo cabashada ay dhegaysteen qof ay garanayaan ma jiro. Waxay kala tashadeen kuwii barasaydka ahaa ee wasaaradda ku noolaa ee dadka dheecaankood cuni jiray, habeenna ma helo, habeen dhex ma helo, caafimaad ma helo. Waxaan ahay mas-uulintaa kasoo shaqaynaya wasaaradda warfaafinta, kii kuwii cunayay marka lagala tashado cidda la magacaabayo, cidda uu isagu doonayo dee keenaya. Waxa weeye wasiirku inuu isagu go-aan ka gaaro markuu hebel barto ee uu hebel shaqadiisa kasoo bixi waayo inuu isagu bedelo. Laakiin marka ay noqoto kii bahalkii baara saydkii meesha jooga in lagaala tashado, dee waxay noqonaysaa ayaan darro. Marka annagu waxaanu leenahay wasiirada waan idinku hambalyeynaa shaqada hawsha qabateen, laakiin kuwa baara saydka dadka ku dul nool ha lagu soo daro dadka xilka laga qaadayo. Waxaana ugu horeeya kuwa maamulka iyo lacagta, dee marka wasaaradda wax laga bedelayo, marka hadna lagu soo daraan leegaasmo waaxidyada iyo la taliyayaasha baarasaydka dadka ku dulnool. Wasalaamu calaykum raxmatullaah. Runtii ragga waaweyn leh waa dadka aan ugu nimi wasaaradda warfaafinta. Isbeddelka dhacay, anigu waxaan ka mid ahaa dadkii liiska wasiirka cusub uu magacaabay ku jiray ka midka ahaa oo ku soo saaray. Dabeetana runtii marka la eego waqtiga naloo keenay shaqadan ku wada jirnay dhammaantayo, dadka meesha laga bedelayna waxaan ahaa qofkii ugu yaraa inta liiska laga wareejiyey. Marka anigu telefishanka gaar ahaan ka hadlayo, qof ugu da'da yar baan ahaa ee la joogay nimankaa. Dabeetana maqribkiiba adu calaayay itixaal la soo saaray oo lagu yidhi meeshii isbeddel baa dhacay. Isbeddelka dhacay aniga waxa lai soo sheegay in aan ninka meesha si haysta ahay, hadagaagsaa loogu tagaa maadaama oo nimankii kale la bedelay. Waxaan kala garan waayey waxa ku kalifay saacad maqriba oo nimankii iga siray gacanta ay ku hayaan oo aan baashi meesha socoto waxa kalifay in digreeta la keena xilliga oo la ilaahda gebigii inuu meesha ka dareera. Waa mid aan garan waayey. Waxa kaloo garan waayey oo meesha yana taalla liiskan lasoo qoray haba lagu soo qoro waxa layga reebayna waa garan waayey. Waxaan sirniyow intaa ay nimanku sheegayaan baa runa oo
ملا عبد الرساق وسير كدور شرب بعد سير ور وريس ترى ملا ما قاعد وكده حجر توسي لما أنا كنا وحها نك عبد الرساق ويجي وحوسير شعلان لها شعلان لها هذا يتلو هذا كاسو قاضي أو وسير كاسو قاضي كنت سيد دمشق هذا مدحونه كوسو إجمالي وكويلي قرن هذا يجوا وكيلة ويسير شوقة ومشي قبنا يا إن السيد هذا تايو ساعي كوهاتو هدي لكن سيد الله أركه إني من السهيو أو من الشر وين أو نقولني أو سيردنا قاركود أساسين أو قاركودنا عجالة بلعبين قاركودنا دور كسر هاللي مركي باشو تهلي دور كا بالجبل مركي تهلي كسر هاللي وإلى بالجبل ليش سوا هيستي إن هذا رينا دوم مقشة هذا رينا دوم مقشة قار كم إذا نما كامه وتلاقي هذا بلو كنا كون مقلة سلا شوكتين به مدل الله بلوت كله بين شوكتين الباب كسر حلا تنا ما يهينه إن تلام بالنما كان أن أري يي تسا ييهين دوان لما قالك هل ييجين وان لما كي ماشان دي جودو صوشوي دي جودو صوشوي ويجي قرن كنا واحد كم بدناه ما أنت واحد سيو حان حين بك كم بدناه رونت سيو قرن كنا كم بدين وانا كم بدين يجينا هدي وسارد هاد الدولة سكشان دي تودا اسكف فضاته هل كان قف كستو شو قاب حولك ما وسارد وسارد بودك ما أو واحد لقى إنفلونس كو يالنا يو حان قبنا سار مركو هربا قف كبدل لكن ويا راح كتر ما ماشين يو نبدل النا كنا تليا عدا نو كينيا المكان بيتهدي ذا كل هذا لكن لكن ركش قديك عندكوا هيني وأرجع سمو مو قبني هني هاد يرسيح حال كذا مش هسينا حاجته وعمل رجع السياسي اللي هين لجوا ويني ورجع نكلنا شقينا إنه نم كات كنتينا ونلا شقينا إنه لكن مكذا اللي فتح كذا سامي وشو حاجة تسير كبو وضراع سير كبو وضراع يو واحد لها هل كأوسر السنة كيورو كلام ديبي هل كان وسر كيورو كلام ديبي انت عم باكو شغل كقول انه وي وادو نكسين ده راعصو هو كلا جوغا انك واسون سورا انت حداي وهلا يراه دون ماشي من وير ودا بنينا هلا شدايو او تلدا ميدنا وان سو دوينه واحد هو اسبدل كي كواد وسارد كدعو قوه كلنا سو سودان ده كو كلا دي كو جيران نيما كان ليه هي حبي سو قرين والله سدا عاد ماشي سكو اسكو شغل هداني كو اسكو جيرين كو كلا يهينا وانت حداي اسكو اسكو سو جوغا وسارد والسلام عليكم ورحمه الله انا هي دومي كو خيغينكي وكالات دورارك إيه صولنا مسؤولية دهورة وحان واقعنا أمانو أمانا دهنا وحان واقعنا إنو ألا كاقادو أما آدميكي كوليبي أو كاقادو وانسو دويني ياقو أنكو سيركو قاتي سكشان دين تو سميي تباشا سواك صباحتي وسيركو وفافين تا إيو سيركو حيجينكو مدحوينو سومالي لان إياقا إيو ويقمضي حيلك إيو واجباتك وزارة دور فافين تا kulamadii ay la yeesheen shaqaalaweynaha wasaaradda warfaafinta waxa ay ku sheegeen in isbeddelka ay sameynayaan ay shaqaalaha qaybtooda kala ku yeelan doonaan oo shaqaal kasta waaxdiisa inta warqad cad loo dhiibo la yiraahdo ka waran goobta aad joogto siday shaqadeedu socotaa maamulkaagu siduu yahay maxaa caqabada iyo in weliba qofka shaqaalihii tala soo jeedin yeesho taas ayaan ku duuleynaa ay yiraahdeen markii ay ugu horeysay xilka qaabteen ee ay shirka la yeesheen hase yeesheen nasiib darada dhacday waxay tahay iyadoo arinta aad loo soo dhaweynayay ishana lagu hayay shaqaaluhuna u heelanaayeen in ay qoraalkooda ama aragtidooda wax ku bedeli karaan in aanay dhicin sida ay doontaba ha u dhacdo waa ka baxay بسم الله الرحمن الرحيم مقعي هو عبد القادر حسين نور دعر وحن كمل هاي ورياش كهول قلا وزارة الرفافين تسيبة ريو هرقيسة أنا ما نحين مدح قيبات أجاسم واحد يلا تليم بدنا ما نحين وحن كمل ها شغالها نفتوه ورياش اه ظروف خستة أو وطن كتير تا كل سمرة كش قيش قين وزارة الرفافين وزارة الرفافين تا وسير كستة أي مادة حالات باسوق شو وزارت حالات ده سوق شا سبب تقول سوق شا أستغ ما وتو وزيرك مركو وزيرك يماتو أو شغل سوق قرا دد بدوء أو أرساقت كنكت أو قوت حالات وزارت دد كأرساقت كنكت هو دد كأوش شغل اللي تا مالين تحالة تشرتو أي وزارة دي مادة مالين كلام عارف dad ka sun beddue waana in kooban wasiir kale duwan wasiirka iyo wasiir ku xeen kuma markay noo yimaadeen sidoo saaxiibkii uu sheegay waxay noo sheegeen in ay shaqaalaha si hoos u wareersanayaan xaaladoodan ogaanayaan
way ka gubteen dadka arsaaqada ka dhigta xaaladda waddanka arinka campaign bay bilaabeen cir iyo dhula waxay sameeyeen siday doonaan waxa ku galaane in ay iyagu halkii caadadu ahayd ay galaan dadkaasi weelabeegaasima waaxid laba la taliye iyo hal madax qaybeed dadkaasi waa dadkii wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka nidaamka ay u socdeen ka duway ee hudheelada u kireeyey ee fadhiistay ee yidhi kana iigee kana i qor kana ka saar liiska dhaliishu waa intaa wallaahi shaqaalaha wasaaradda warfaafinta jooga badankoodu waa dad daacada waana dad wada diidan sahay wax u dhaceen waa naftood hurayaan inteeda halkan fadhida maaha way naga badan yihiin shaqaalo waana nala wada dareen wasiirkuna nin wanaagsan oo daacada oo miskiina weey wasiir ku-xigeenkuna saasoo kale u ahaa laakiin dhexdaa laga duwo sun baa la waraabiyey mustawihii uu lahaa ee uu socday baa laga duwey muduna wasiir waanu kuu mahadnaqaynaa kuwa aad magacaawdina waynu soo dhoweynaynaa waanu kula shaqaynaynaa sidii aanu wasiiradii hore ula shaqaynay ee kaa horreeyey baanu kula shaqaynaa afartaa qof waa sunta wasaaradda ka qaba wasiir bismi illaahi raxmaan raxiim magacaygu waa xasan maxamed muuse waxaan ka mid ahay wariyaasha ka howlgala wasaaradda warfaafinta waxaan ahay wariye ka howlgala idaacadda radio hargeysa iyo telefishinka qaranka somalilan waxaanan kule ka mid ahaa inta badan nimanka raashinka uu tv-ga quutay wararka inta badan meesha geeya waxaa meesha ka dhacay oo wasaaraddii maalmihii u dambeeyey hadalhaynteedu ay taagnayd in wasiirku isku shaandhayn sameeyey wasiirka isku shaandhayntuu sameeyey horta waa mid uu xaq u leeyahay xaq hawl ahaadee laakiin cidda ka talisay cidda ka tala bixisay cidda ka arrimisay cidda go'aanka iyo geedka lagu goynayey iyo gunaanadkeeda lahaydba waa cid gaar ah waxaanu leenahay midana wasiir soomaalidu waxay ku maahmaahdaa guryo samo iyo lama degaba labadaba warkooda ama magacoodaa lagu degaa guryo samo iyo lama dego labadaba warkooda ama magacoodaa lagu degaa dee guri barwaaqaanu ku naqaano guryo samo ayaan moodnay magacaa oo guri barwaaqo waxbaan isna waa guryo samo oo waa meel wanaagsan waxba halkaa u dhaafi maayo waxa weeye mudane wasiir dee haddii mas ku heleen oo marxalad iyo minid iyo maalmo ay ku haysteen dee alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waanu aragnaa dhitadii iyo dhaydii waa nagaa dee wasaaraddii iyo qarankuba uu dhamaya dee qaranka iyo wasaaraddiibaa dhamaysa oo hareeraha haysataa waxaanu leenahay hun mudane wasiir dadkii la yeeriyey ee agaasimo waaxeedyada ahaa ee madax qeybeedyada ahaa dee way soo dhoweynay waa ku hadlay way ku faraxsan yihin laakiin dhiigga cusub aad sheegayso dee dhiiggii shiliishkii barbaa haray shiliishka weli inbaa ku harsan intaa shiliishka ku jirta mudane wasiir iyo wasiir ku-xigeen intaa shiliishka ku hadhay dee ka afuuf inaad intaa ka afuuftaan ubaahantaasuu ka soo daadi haddii aad ka soo daadin weydo dee waa alxamdulilaahi anaguna qaranku maan halkayga baanu shaqada ka wadaynaa laakiin waxa weeye mudane wasiir iyo wasiir ku-xigeen talada inaad ballaadhisaan oo arrinka ballaadhisaan bay ahayd runtii dee meesha wasaaradda qaranka u adeega muddo badan inta badan waxaa lahaa wasaaraddu way murataa waa caynkan cidna ma muranto shaqaaluhu waa isjecelyihiin dad isjecelba ayaanu nahay cidda la magacaabayna waanu ku faraxsanay waanaanu soo dhoweynaynaa laakiin ciddaa shiliishka ku hadhay inta yaro hoose intaasi waxay u baahan tahay in la horgufo oo hubadaa laga soo saaray wasaaradda uga maasantaha wasaaradda warfaafinta kama xumi qof la magacaabay kumana doodayo kumana dirirayo qof xilkii laga qaaday laakiin ujeeddadu waxay tahay meelaha ugu halbo horta rag fara badan baa halkan ka hadlay runtii waxaa la yidhi hallibaa xarkaysaa ma gudlato macalimiintaydii faraha badnayd baa halkan ka hadashay anigu haddii maanta maxamed muuse ahaanaan ka mid ahaan lahaa ama mas-uuliyiinta aan ka mid ahaan lahaa wasaaradda warfaafinta runtii siday iminka igu muuqata qaladaadkun bay igu muuqan lahayd horta waaxda wasaaradda warfaafinta waaxyay leedahay waaxda la yidhahdo radio hargeysa meel la taabtay haba yaraatay ma jirto taa macnaheedu waxa weeye rishafalkii wasiirku inaanu sax ka ahayn meesheeda waxaa haysta nin kaa gar daran oo kaa gar leh nin kaa gar daran oo kaa gar leh oo mar walba adoo ka gar leh baad u tegaysaa waxaad ka tegaysaa adigoo ka gar daran taa macnaheedu wasiirkii wasaaradda warfaafintu waana inta ugu faraha badan ee dhabal eges taas ay shaqaaluhu soo gaabsadeen ay had iyo jeeraale ku ururaan
wasiirku agtiisa ka dhow haday warfaafinta ama wasaaradaha shaqaalahan wariyasha madaxa banaan u tagaan uu difaacayo soo istaaga halkan anagu waxaanu doonaynaa reshuffle inuu noqdo mid meel walba taabta oo dhiri geliya runtii himilaan lahayn hiigsi baanu lahayn oo han baanu lahayn intiiba maanta waxaad muddaa inaanu ka maranahay oo niyad jabin nagu dhacay malihin sabti jimco malihin iid malihin axad malihin micraaj malihin mawliid malihin intaas oo dhan waxaan ugu shaqaynaa qaranka hawshaas maalin unbay iman doontaa dhiirigelintii maalin kasta waxaa yimaada karbaashka qalbiga shaqaalaha taa macnaheeduna waxa weeye hadba sida uu wasiirku maaha runtii tii ugu horreysay ee wasiirka warfaafinta la hordhigo arrinkan shalay cadaani ba haysta wasaaradda warfaafinta inta jeer oo liiskan loola tegay ee uu dhulka dhigay tiro way ka badan tahay markhaatiyaalna waa loo hayaa arrinkan waxaan kaga baxayaa reshuffle-ku meel buu lahaa meeshii wasiirku ku sameeyay waxaa ka mid ah senior editor-ka wasaaradda warfaafinta qaranka gaar ahaan TV-ga qaranka anigu keliya hadal way dhameeyeen madaxdii iga horreysay mas-uuliyiintii iga horreysay dhammaan intoodiba way dhameeyeen anigu ku dheeraan maayo anigu keliya kelmad baa ku darayaa wasiirku wasaaradda warfaafintu waa wasiir cusub waa wasiir qoraaya waa wasiir aanu beri aan soo saari jiray magaasinka higsi magaasin aanu kala tashan jiray marka wasiirka aad baan ugu mahadnaqayaa waa wasiir cusub isagiiyo wasiir ku-xigeenkuba labadooduba waa laba nin oo dhiirigelin fiican oo si wanaagsan usoo dhaqmay laakiin waxaan ku darayaa wasiir inaad afartaa shaqaalaha wasaaradda dhaafiso iyo in aad shaqaalo weynaha wasaaradda meel kale u bedesho hay-adda shaqaalaha intaa waxaan ku hadlayaa anigu afkooda anigoo ka yar oo ka daayar waxaan odhan lahaa anba afartaa qof meesha dooro oo ha kuu shaqeeyaan anba wasaaradda inta kale ee dadkan kale ee ka badan intaad u wareejisa hay-adda shaqaalaha hay-adda shaqaalaha xuquuqdoodii iyo nidaamkoodii u qoro wasaaradda ay ka dallacayaan ha la geeyo waayo qofkii ma dallacayo anigu maalintan meesha yimid waxaan qaadan jiray 1 million stiil maanta waxaan qaataa 1 million wax kaleoo aan intaasi ma dallaco dablun baale asbaabta dablanimada iga dhigta maxaad runtuu sheegtay dablaha kama gudbo dablahaasaan ku jiraa maalintan soo 100% dowladda siiraay waxay kordhisay 100% 500% maxaa lanugu kordhi waayey isweydiiya asalaamu calaykum baan ku soo xalayaa hadalkayga intaa.